siyaasadda waa iska wada jeceshay, waana necebti. Odaygu miyaanu arrimaha dalka jooga waxba ka sheegay. Xaaladda dalka ee guud, dalku waa nabad, ilaahay mahadi baynu joognaa. Ummad dhan oo dhisan ina ma weyda dhibaatooyin iyo waxa la xalliya maalin walba. Qoyska aba murma aroortii waana maxaad iskuulka u taga weyday iyo inanta maxaad waxa u qaba weyday, waa la isku khilaafaa. Daldaani waa inuu maalinba dowladdu waa inay maalinba dhibaato xalisaa, maalin walba dhibaato waa in la xalliya. Waana waxa dowladaha iyo institutionska loo dhistay. Marka dalku gudaha waa nabad, gudo iyo dibadba cabsi dalka maanta hayso oo aynu ka baqanayna ma jirto. Arrimaheena dibaddana Soomaaliland waxaynu iska wada markhaatinahay inaa aada iyo aada uga qadariyo oo labada caasimadood ee adduunka kuwa ugu waaweyn ka mida, gaar ahaan reer galbeedka, ay baarlamaanadoodu maanta u doodayaan Soomaaliland in maqaam ictiraafka ay xaqlooda la siiyo, waa baarlamaanka Maraykanka iyo ka Ingiriiska. Taana waxaynu ku gaadhay midnimadeenna iyo dal jacaylka aynu u leenahay iyo adkaysigeena qof waliba dhibaatadiisa u adkaystay iyo dowladnimada aynu dhisannay iyo doorashooyinka iyo isbeddelka aynu talada isaga beynayno iyo is-ixtiraam baynu ku gaadhnay. Waana guul shacaba, oona qofna sheeganayn xisbina sheeganayne, waa guul shacaba. Taana halkaan kasii xoojinayaan leh laba arrimaha gudaha. Sanad kasta oo ay jirto doorasho ay soo dhowaato, waxaynu caado u leenahay buuq iyo shaqaaqooyin iyo muran iyo dhibaato. Way soo noqnoqdaan oo waa taale jaamacaduhu research ka sameeyaan. Maxay u soo noqnoqdaan? Waxay u soo noqnoqdaan habka aynu dooranay, aynu distoorkeenna ku qorannay, aynu dhammaanteen rumaysannahay, aynu ku halqabsannay eleganta dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan ayaa buuq iyo murankaa wata. Dalalka waliba inta uu bartay ee uu jabka iyo murankaa ka baxay ee uu koray ayaa u yaraadaan muranka iyo isqabqabsiga iyo qayradu way yaraadaan. Way nagu cusub tahay dimuqraadiyaddu, dhaqankeennana ma aha. Inkastoo aynu tala wadaag lahayn weligeenba, oo ninkuu tushar yimaado u dhahdo hal dhaawada ma ritaa oo aan loo diidi jirin, haddana way nagu cusub tahay dimuqraadiyadda iyo xisbinada. Waxaan waxaa kaloo inagu soo kordhay idaacad free ah oo bilaasha iyo TV bilaasha oo qof walba isagoo gidaar jooga wuxuu doona uu ka oranayo. Dadkeennu maskaxdeen waxay aaminsanaayeen ilan bahalkan weynaan aqoon social media ah, warkii qof yidhaahda qofkaasi 99% ama 100% ay run tahay, oo qofku qof islaama uu aaminaa oo hadlay daa kasta haaday. Laakiin waxaa soo baxday inaan isweydiinay dadka hadlaya ma miir qabaa, islaam ma yihiin, adigu la waraysan karo wargaleena ma yahay ama gabadh wargaleena. Waxaa soo baxday dad badan oo warmoogu dhalinyaraa ama waayeelba oo eray loo sheego oo waxaanu ogeyn qaato qof kale ka qaatay oo soo daaya. Dadkan dadkii buuq baa galay, walaac bayna galay, waanu markasta waynu qasannahay, waa la kala baqayaa, waa la shakisan yahay, waa dhibaatooyin adduunka oo dhan baynala qabo. Maraykankii keenay waa kuwii aqalka cad weeraray si ay Twitter iyo social media u raadinaya, taasina waa dhibaato labada soo kordhay. Markaa sanadkan buuqiis waxaa jiray xamasadii siyaasadda ahayd, farahay ka baxday waxoogay, mudaaharaadyaa dhacay, waynu baajin karaynay, waa satale inaga qaloocatay, khasaaraynu kala kulannay, waa dhibaato ay dimuqraadi kantay. Waxay ila tahay maanta dhammaanteen waxaynu ognahay inay intaasi inoogu filan tahay waayo aragnimo iyo khibrad mar dambe inaynaan xaalka muranka siyaasiga ah halkaasu kala gaarsiinin. Tii hore aynu ka xunnahay kuwa dhintay Allah u naxariisto, kuwa dhaawaca Allah inoo bogsiyo, khasaarihiina gaaray Allah inooga celiyo. Laakiin da'walaynu nahay meel aan joogno aynu ka cibro qaadanno war qaladka aynu galay inaan ku noqonin. Waxaynu u dagaa, waxaynu ku murmanaa waa wax wanaagsano. Xisbiga mucaaridka ah, ka muxaafidka ah, sheekha ganacsadaha, hooyada ducaynaysa indhahale guriga dhex fadhida, ka xoogga weyn oo ordaya, ka badda jooga, ka beerta jooga, ka geer la jooga, ka xadiidka tumaalka garaacaya dubaha, dhammaanteen waxaanu ka midaysannahay dalkeennu inuu horumaro. Nin waliba wuxuu doonayaa wanaag, nin waliba wuxuu doonayaa inaan hore u wanaagno, aynu hore u socono, oo dhaqaale yeelano, oo warshado yeelano, oo aynu isjeclaano, aynu midowno. Qof waliba intaasuu ku doodayaa waanan huwaa qof waliba intaa inuu jecel yahay.
isla garashadii yay naafad qala ka abuuray mar dambe waxaan la aad u badan qaadayaa kolba dawladda joogto aan ka u ka ahay in ay isku dadaasho in ay buuq qaylaanayso dadka waxa aad iyo aad loo dhacsiyo la yiraahdaa odaygu wuu madaxdag iyo hoolku qabsan lagama si anigu waxa qabaa waana kasta iyo erge kasta oo la furay inaan qaatay waanada u weyn ee ay dhiibteen iyo talada u weyn oo isla ogol lahay markii meesha aan imika kitaabbaa gacanta la igeliyey waxa la idhaariyey oo laba qodob ka ahaa inaan distoorka raacayo inaan dhaax u ahaanayo dhammaan Soomaaliland haddaan labadiiba ilaaliyo oon xajiyey oo Soomaaliland aan ku dadaalay intii biraadmi inaan dhaxu ahaado oo taa in badan ka muuqato iyo haddaan distoorka ida war qodobkaas waa distoor hebelow warka raaygaad wadaa distoorka uu jabalee ka daa oo uu ilayahay mee waanadayda qaado dee aanu ma qadari waxay igu dhaarsaanay distoorka baan xajinaya haddaan distoorka diiday anaa dambiraadi sharciga haddaan diiday anaa dambiraa dhibaato kale aan u dheer ninka ma halkan aan fadhiyo kale jooga berita ay ma doontaa insha allah dhalinyarada ah qof kasta oo xil kugu leh abtiga sodoga ka sodoga u ahayd saaxiibka islaantii inankeedii iyo inankeedii kale labadii halka ku dhinteen aad garanayso oo iskaga timid salaam intaasaa maalmo ergay igu timaada markaasaa laygu dhahaa waxa ay waxa furi dadka qaarkood sharciga disoor ka mid ma garanaya saacada igu qaata inaan waxba kula jecelahay laakiin distoorka haddaan jabi uu furmo oonu arrintaa yeelo inuu dalku dhabe kala furmaayo marka waxaan kaa codsanayaa inaad ila garato in badana way la garataa in badana marka iga baxda waxa jiraa taladiid madaxiisa u qoran waa dictator waa keligii ha Soomaaliland waxay doortaa codba bixisaa qof bay doortaa meel bay soo taagtay waa la soo ururiyaa waxaa la dhahaa go-aan gaadh marka nin walba soo ururiyo talo ku siiyo haddaad go-aan sharciga ku fadhiya gaari weydo dalku sharbu ka dhacaya odaygu wuu madaxdiga tolo dhan buu diiday intaasaan ku sharxay talana waan ogolahay laakiin igala hadal sharciga iyo distoorka dal sharciga inaga riix maya maya haddaaban leh ma riixi karaayo maxaynu u baahanahay maanta doorashadu waa gelaynaa way imanaysaa waxayna tahay waqtigaabana eryaaya da-daabana eryaysadii waxba yaalaanu nalagu tiraari waxba yaalaa lagu tigiyaari generationkii saddexaad dalba rayakii afraad iyo markaa da-daabana sii wada anaga niman kusii dhegdhegaayood kusii buuqaya ma nihin laakiin waxaanu doonaynaa dadka iminka soo baxaya ee dhallinyarada ee shaqada qabanaya ee badankoodu iminka heer wasaaradood ku jaamacadu ka baxay iyo heer meeyar iyo heer dhibaarmo marayo inaad ku adkaysataan si dalka la isugu hayo sharciga markaas baynu dowlad wanaagga la sheegi gaarayna markaas baynu dowlad wanaagga la sheegi gaarayna dadkeenuna aad uma yaqaano dowladnimada ee wuxuu ka jecelaya caadifada abtinimada adeernimada soodoqnimada iyo reernimada intaba inagu ixtiraamayna si aynu iyaga isugu hayno sharcigeena ilaalino jaamacadda madaxweynad markuu halka hadda wuxuu ku yidhi haddaad shaqa doonaysa ha soo marin odaye jee soo garaa xafiiskaa soo keen waa maxay reerka ka weynitaa cidna ha marin adigu soo shaqa doon waxaan ku soo gabagabaynayaa waa inoo dal jacayl waa inoo doorasho idaacada waa inagoo aan isharaamin oon isnicin talada dalkeenana weydoonna inagoon isku nicin xisbiyaduna taa waa inay aad iyo aad u dhowraan wixii qaldabanay isku caanaanan mayno waa qadar dhacay wixii sharci ka yidhaahdana waa la arki doonaa dhallinyarada waxaan leeyahay maadaama tacliintii iyo mustaqbalka way leedihiin ka fikira mustaqbalka dalka caadifadana yareeya oo hala ilaaliyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya